markii ugu horeysay dad badan oo kenyaati ah ayaa Soomaali lacag ka soo diray oo ka shaqeysto oo hadda wiiga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen in ay waa qaybtiisi saddexaad ee dhacdo amba kulankii saddexaad ay isugu yimaadaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya ujeedadiisana waxay tahay heshiisyo laf dhabar u ah xiriirka labada wadan in loogu qoto dhigo laba mar hore u soo dhacay midkan waa midkii saddexaad oo ka dhacaya dalka Kenya horena u soo dhacay waxa ujeedada laga leeyahayna waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno todoba qodob ka kooban amba todoba heshiis amba isfaham guud inaan samaysano shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo lix bilood ah qabanqaabadiisa hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoogko ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii la isku celshay gaaraa ilaa 80 qofood Soomaaliya 40 ka socoto iyo dalka Kenya 40 ka socoto waxay ka yimaadeen dadkaas hay'adaha kala duwan ee dawliga ah wasaaradaha kala waxaa ka socda agaasimeyaasha qaar ka socda waxaa ka socda xogeyaasha guud wasaaradaha jooga waxaa jooga la taliyaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro dhammaan hay'adahaas dhammaantood ayaa ku sugan dhanka Kenya sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay'ad dawli ah oo laga socon malaha waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa hore u soo diyaarinay waa isdhaafsanay hadda marka hoos in loo dego laga hadlo la qiimeeyo waxbaas ka dhacayo markay barnaamijka dhamaado isla afgarano maalinta axada ah oo bisha ay tahay shanta waxaan gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac ayaga ka doodi doono maalinta isniinta ah oo bisha lixda ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa waxaana saxiixi doono wasiiradii soomaaliya iyada oo madaxda ugu sareysa dalka kenya iyo soomaaliya goobjoob ka yihiin marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaa qodob la fuliyo waxaan marka bilaaban doono lixdii bilood ama halkii sanaba in dib la isugu yimaado maxaa noo suuragalay maxaa naga qabsoomay shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah xilli muhim ah oo soomaaliya ku birtay east african community soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhim u ah deegaanka xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay waa ogtahay dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha hadda waa isku soo noqonay waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda kenya iyo soomaaliya aan soo dhex marin ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horeysay albaabada aan kasoo xirno mustaqbalka soomaaliya iyo kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhex galo ilaah baa dars naga dhigay ilaah baa saaxiibba naga dhigay adduunka intuu ka dhammaana waa isla deganaanina marka waa la muuraan in la kala faa'iidaysto ummadda soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin kenya suuq badanaa ka dhex jiro soomaaliya waa dal hadda soo koraayo deyn aan lagu lahayn ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo rabitaan badan adduunka muuqda in soomaaliya investment lagu sameeyo kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha sidoo kale dalka kenya hadda waxaaba aada u xiisanaysa waxaa ka mid ah markii ugu horeysay dad badan oo kenyaati ah ayaa soomaaliya lacag ka soo diray oo ka shaqeysto oo hadda wiiga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen waxaa kaloo jira kumanaan soomaali ah ee hanti badan ku leh dalka kenya tusaale ahaan markaan kasoo qaban arrimaha la xiriira dhismayaasha iyo hantida lagu leeyahay dalkan dadka ugu badan ee maal gashada waa soomaali in hantidaas la difaaco oo si sharci ah ay dadka wax ku wataan marka arrin aasaasi noo ah waxaa kaloo muhiim a naga dhexeeyo hay-ad xagga amniga xiriirka naga dhexeeya muhiim waaye qodobada lagu heshiin doono ama la saxiixi doono waxaa ka mid ah arrimaha amniga waxaa ka mid ah arrimaha iskaashiga difaaca waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac ka jiro xagga waxbarashada ardadayna jaamacadaha qaarkood kama dhigan karaan dalkan waxaa ka mid ah arrimaha la xiriiro kalluumeysiga iyo waxbaha ka jiro khayraadka marka labada dal inay kala faa'iidaystaan oo wax la kala helo ayaa muhiimadda ay tahay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada